madaxa amniga guddiga farsamada maamulo samaynta gobollada midoog iyo galgaduud awka xaaji cabdiraxmaan oo wareysi gaar ah siiyey tv ga universal ayaa ka hadlay socdaal shalay ay ku yimaadeen magaalada cadaado xubno uu horkacayay awka xaaji cabdiraxmaan ayaa sheegay in hordhac uu u yahay guddiga farsamada maamulo samaynta gobollada dhexe wuxuuna sheegay in maamulka ximan iyo xeeb uu kala shaqaynayo ammaanka aniga waftigeygu sababtan ku nigi waxay ahayd shaqadii naloo idmaday inay bilaabato annaguna maadaama aan nahay guddiga amniga gudoomiyahoodii aan nahay inaan qaybtii sakuuradka horudhac ahaan waxaan u soo horumarnay in aan amniga halkan ka jira aan qayb kala qaadanno gobolxaarka iyo dadaalada badan halkan kala socdaa inaan annaguna horudhac ahaan guddiga saas aan uga soo hormarnay. Madaxa amniga guddiga farsamada maamulo samaynta gobollada midoob iyo galgaduud ayaa ka hadlay dibdhaca ku yimid imaatinka guddiga wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda soomaaliya iyo beesha caalamka ay isku raaceen in magaalada cadaado lagu qabto shirka maamulo samaynta. Waa la socotaan wasiiradii hore iyo ra-iisul wasaarihii markii ay daateen, kadib wasiiradii dambe la soo magacaabay in haddana dib loo celiyey. Dibdhacaasi sababaha keenay in xoogaa shirka dib nooga dhaco waxyaabahaasa ka mid ah, laakiin wax kastoo kullu taakhiirin lahaa baraka, wax kastoo dib u dhaca khayr iska weeye. Waxa weeye laba isma saarna, waxaan is saarnayn goobta shirku ka dhacayo isma saarna. Beesha caalamka dowladda federaalka juulay 20-keeda shirkan uu bilowday. Beesha caalamka saxiixiyaalkii oo 7 saxiixiyaal ka mid ah golihii wasiirada, 3-dii shirku maamul gudoomiyaha sunnada, madaxweynihii xubnihii xeeb, madaxweynihii galmudug goobjoog waxaan ka ahayn inaanu la saxiixay oo dowladdu ay iyadu jerman ka ahayd in goobta shirku ay tahay caasimadda xubin iyo xeeb cadaado. Ugu dambeyn mas-uulkan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey qabsoomidda shirka maamulo samaynta gobollada midoob iyo galgaduud. Beesha caalamkana waxaan u sheegayaa shirkana waa qabsoomaya, xataa haddaan beesha caalamka ahayn wuu qabsoomayaa. Dadkana waa isku tashadeen, dowlad bay u baahan yihiin, meel walbay ka yimaadeen, magaaladana ammaankeeda la adkeeyey, soo dhaweynteeda la xoojiyey. Maasha allah wax la quuri kara ma ahan. Marka waxaan leeyahay qof walba oo shirkan danaynayo ka soo qayb gal, haddii kale maalintii wax haddaad murmi lahayd waad odhan lahayd waxba lama is ogeysiin. Anigu guddiga amniga sakuuradkan ka warbixinaya khaasatan waxaan leeyahay waa la isku hadlayn karaa, waa qaali, waa horumar aada u ballaaran. Waan ku faraxsanahay xubin xubin maamulkeeda halkan jooga horumarka weyn uu sameeyey aad baan u hambalyeynayaa. Maxamed Maxamuud oo Aden, TV-ga Universal.